oo maanta lagu soo dhaweeyay Cabdixakiin Axmed Xirsi oo dhisay dugsiga sare ee degmada Arooley waxaa ku soo dhaweeyay bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan u kala harin soo dhaweeyay deegaanka degmada Arooley Cabdixakiin bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa lagu soo dhaweeyay Cabdixakiin Axmed Xirsi iyo marwadiisa koowaad Aamina iyo Ibraahim iyo Yuusuf yar oo maanta nasiib u yeeshay inay yimaadaan deegaanka ay u dhasheen oo ay ka dhasheen iyagoo biritan ku dhashay ay maantana deegaanka aabahood iyo awowayaashooda ku dhashay ay yimaadeen haddana waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa mas-uul ka tirsan deegaankan Arooley Cabdixakiin Axmed Xirsi oo maanta dugsigan sare ee degmada Arooley oo uu dhisay isagoo xadhigga laga goynayo waxaa xafladdii iyo mahadnaqii iyo ammaantii iyo bogaadintii waa inoo harsan yahay waxaynu haddeerta xadhigga ka jarannaa dugsiga sare ee degmada Arooley oo uu si shakhsiya u dhisay Cabdixakiin Axmed Xirsi Xawte oo shakhsi ahaan dugsiga u dhisay inaanu xadhigga ka jarro farxad iyo rayrayn iyo bogaadin bay noo tahay isagana ammaan bay u tahay hadeerna insha allahu annaga ayaa maaragtay aniga Cabdixakiin ayaa xadhigga ka wada jari doona waana farxad iyo rayrayn bogaadin duco khayr badan baanu ilaahay uga rajaynaynaa bismillaahi raxmaani raxiim bismillaah allahu akbar dib ayaynu insha allahu uga wada hadli doonaa Wa
waxaan u mahadcelinaynaa Cabdixakiin Axmed Xirsi oo isaga oo aan dowlad iyo community kale iyo hay'ad midina la caawin oo ka gacan qaban inoo dhisay dugsigan sare ee Carooley ee aan maanta joogno ee xafladiisa halka ku qabanayno alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Ninkaas ayaan u mahadcelinaynaa shaqsiga gaar ahaaneed ee hawsha inoo qabtay. Haddaynu nahay deegaankan Carooley, si ubadkeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna dambeba uu inoo anfaco. Inta kalena waxaanu ka rajaynaynaa bal inay ku daydaan oo wuxuu ninkaa qabtaan. Jasaakallahu khayr bay dugsiga sare ee Carooley Xawte. Annagana wax tar bay noo tahay, adigana magac bay kuu tahay, aakhirana waad ka faa'iidaysaa adduun. Inta kale waxaanu ka rajaynaynaa ee deegaankan u dhalatay ee maqan, bal waxqabadka ninkaasi muujiyey in yarna inay ka soo ag istaagi karaan iyaguna waxa wax la mida qabtaan. Iyo wixii kaloo islaama oo dalka danaynaya oo xigtaa, waxaan leeyahay dalku waxqabad buu u baahan yahay, Cabdixakiin Axmed Xirsi Xawte marka u horeysa. Iyo wixii kaloo islaama oo dalka danaynaya oo xigtaa, waxaan leeyahay dalku waxqabad buu u baahan yahay, maaha deegaanku waa fara badan yihiin oo deegaan badan oo aan wax laga qaban baa ku abtirsada degmada tan Carooley. Waxaa ka mid ah degmada la yiraahdo Sirujiif, waxaa ka mid ah dhul badan oo hadda la rabo in la magaaleeyo, maxaan ku dhaha deegaama laga abuuray walaalayaal. Waxaan idin leenahay idinkuna adduun iyo aakhira waad ku liibaanaysaan, dadkuna madaxa kaliya maxaa ku aad uga tegaysa baritani wali waa dhimanaya, oo iskuulka loo dhisay oo intaasoo hantiya loo geliyey oo mustaqbalkoodii loo dhisay, war waxaa la rabaa ardayda waxgaradka, waayeelka, waalidka, war inay gartaan, hooyooyinku inay gartaan, war dadkan waxaa la rabaa. Haddii Ilaahay ummad u soo diray, maxaan ku idhaahdaa in dadka laga shaqeeyo wax la baro, in wax kale laga shaqeeyo. Anigu kanaan doonaya anaga kaygii sidaan, war waxaas lama rabo. War waxaa la rabaa waxaa Ilaahayna inoo soo diray, Ilaahayna ninkaa u diray, war inaynu ka faa'iidaysanaa la rabaa. Runtii taariikhda dadka dalka wax ka qabtay in la ilaawo maaha. Halkaa dugsiga ka horreeyey gacanqabadkiisa laba sababood buu lahaa. Kayse Cabdicali Shire waa ugu mahadnaqaynaa, wax badan buu ka shaqeeyeyo. Ninkii labaad oo ninkaa soo raacay buu ahaa, dadweynuhuna waa istiilay markay arrinta dhibaatada arkeen. Waxaan leeyahay war dad iyo dadweyne mid maqan mid jooga, war dalka aan u soo jeensano waxqabadkeenna isku tiirsanaanta. Maxaan ku idhahdaa war intuba waxa weeye innaga ina sugaysaa, wixii maanta meesha taagan oo nool bay sugaysaa. Hadalka waxaan ku soo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga baryaynaa waxqabadka uu noo qabtay iyo uu qabtay deegaanka oo aan horey looga qaban aan odhan karo gobolka Sool. Waa waxqabadkii ugu horreeyey ama waxtarkii ugu horreeyeyba haddii la yidhaahdo gobolka Sool oo dhan, oo qof keligii uu qabto. Dhammaanna qurba joogta gobolka Sool iyo deegaanada oo dhanba waxaanu ku boorinaynaa inay u noqoto hal abuur wanaagsan oo hor leh oo aan horey loo qaban. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala oo lagu tabco oo waalidiintu ay ku tabcaan oo ay geliyaan dhaqaale badan iyo hanti badan ay u guuraan. Waxaa laga yaabaa fahamka Cabdixakiin iyo kaina waynu qabno inuu aad u kala fog yahay, innaguna inaynu quudi weyno inagoo heli karnaa ilmaheenna $50,000 ama $2,000 ama $3,000 inaynu kala lix jeclaysanno, isaguna jacayl iyo deegaan iyo dadkiisa u qabo iyo dad tayal inay ka soo baxaan uu hantida intaa laygu geliyey. Waxaa caruur isaga u baran mayso. Waxa uu rabo inay ka faa'iidaystaan waa innaga. Waxaan Cabdixakiin waxaan u siinayaa hadiyad faras kaas golaha taagan
بان ملك سيي and ولالكي يقدون ها حرك حرك جيسا قبا عاد من كلكم حرميين هيا رايي هيا رايي هيا رايي هيا In the way that the Gavai Matirina fly the Manso, Arira do Manto, Karare Reka Shegai, Ayada Kuranki, Yosharia Dintakuarora, Allah Imitki Kuham, Dioki Arkibawaya, Niwaiba Wihu Kayak Dadala Arkidora. يا لاني معاذي بديك يا لدي يدوك الله يمدكي كحامدي يوكي كوانا فوضا ندوال بباوحو كايق دادا لاركي دونا وابا والكو يوي لهم باني وحنكو دي اردي كرابا دا وحبدا نورا كورو دافي باريك اللووضا ديرا دروري سوكنتاي وديغا اسكولكي وفرو ساري وبيحي انو الى كوغو انفعو لاركي دوني وما دالكو يو الى انباني وحنكو دي افكا لغا وشيغي تولكا وكو اميني اما نانقو اين باي ديغي نور كفرهاي أفرمي أبلي أفتي يو سنكي يو أرحدو ويناتي كان إيغا قدو نفكو وارد قنيا ووالالكو يو إلا أمباني وحالكو دي أفكاي غانكا ياري لا أرودا غار كدي أبترسين يهايقو عشي مغيرا ديني era daina wan sadai gada weyani allah ay chanayo hadi adar ligi gadid arin ba ku farin ha chawai gwaru laydi il ma de radin wa had lehdaydin in law reerku anigu waxaan ahay ni reer miyi ah ya waxaan guurin waxaan ka gudayn waxaan gabloolaynin waxaan gooyay dayrti isxiga godol yaraynaynin oo gaaxda laga maalaya gacal waaciida dif haduu ku falo aadamigu way gilgilataa gariir iyo fulkaana ka kaca waana gubataa ninkastina wixii uu gashado yaa uga soo go'a gambisaakan gurigaan fadhino geedkaan fadhino gambisaakan aqalkaan galiyo geedka aan fadhino gambisaakan geedkaan fadhino aqalkaan gaadhnay secondarygan aan soo galay daaha laga gooyay gabanadeen iyo shacbiga lagu gargaarayo gacantiisa wiilkii lahaa gacankiisa wiilkaale soo guulu noqon mayso inkasta oo English lay dhigad oo Arabi lay raacshay inkastaana qoon leeyahay aragti dheeraada inkastaana buwaanahay murtida eray maseegaana inkastaana buwaanahay murtida eray maseegaana inkastaan ogahay dheemanta iyo ceelka imaraalka waxaa agab la helay oo ragshaqooga qabanaayo imaylad iyo waxa websayd la isticmaalaayo alada casriya waxa qalqiga ku istareexaayo sidii baan adeerkay u si taawl iyo tooshkii afar qaad intaan dhaansadaan adhi ku raaca sidii baan aboobtii fogayd uga aroorshaa sidii baan u haynayaa ur caraaba sidii baan leylkii rarooy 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 ugu idhaahdaa sidii baan saqaafaarli iyo sahan u aadaa adimada sidii baan sifraar uga adkaystaa sidii baan wadaama waslaa oodu gurayaa eexiya qabyaaladii markay noqotay aasaasi afar dhibic markii boynti five loogu ororeeyey goortii indhaha laga rido talaagoo mowday
سلامي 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 مرك الله ذا وحنو ما هدي علينا النا عبد الحكيم أحمد حرسي يا فام اللي جيسي نجا كان ريبين مروا عننا محمد علي يا ويلش يسي يا دما فام اللي جن وحنا يراقب طائرة نصاب بقضينا وما هدي علينا النا فما الله يشكر الناس فما يشكر الناس الله ما يشكر الله قف كذاك وما هدي الله وما هدي مرك إنا نو ما هدي علينا حق بوليهين وما هدي علينا النا أنا رنتي كوه الله يعافك الله شيء علم هذا يعاف والبعض كوه الله يا وما هدي علينا النا ردور كل مدد بان أورنا يا dowrka kelmada kelmada kowaad waxay tahay binaadanka waxa la yiri maanta qofkii wax ku siiya qada ka bixiya qadu ku siiyay laakiin qofka ku bara sida loo kaluumaysto kaluunka waxa loo qabtaa waa siyaaba loo qabtaa bahal baa loo diraa waa lagu qabtaa waa lagu kaluumaysta qofka kaluumaysiga ku baraana waligaaba wuxuu ku siiyay waxan ka dhamaanay laana maanta qofka qada ku bixiya qadu ku siiyay qadu waa ka dhamaanaysa عبدي حكي وحنا سيء تول عن كل شقي صنو أنت عنو الله هاي تاسو وجه ما دعلينا لأن وقفك ما أنت وحكم برا وبرشده وح برشة كسر كردية وقفك مسك أحد يسا مال وحل الجليه مسك أحد بين آدم كأقوم مهم سن نقول يارك اللي سلا دعية ديارده هالصمد مرايا مراكيب تواوين إلكترونيك عن كل شقي لنا عالم كل جد جيسنا يوحى صدوة تكنولوجي تكنولوجي وقفك برا نيا وحكم بالعمل بريمير سكول سكول هوسة سكول دحى سكول صار شامع عد ما هاي مسكين بودي ومركب عالم نقد واحد بيقانه مرحلة دا سراوي جاه دوسة سراوي نادساي أولي ما وترجعنا يا إنس عصيو هذا هذا يوجو مهتم يا هاي وعند كل در دار ميادت كينو أدون كهذا واحد الله مريا ولقيت جي قرجي يحبدي واحد لجود مريا حلي جي لجود تجعلنا يي قالنكا وعلينا عدد كأن هالشورجو وعلينا فرصة دعيان لضيعن وعلينا عدد وحال برا أنا وكل اللي يمجع بعض واحد برشة ديان كعرولي وحن مهدو علينا لما أنتوا بيجوا يسكون دوبان قويسكا رع عبد الحكيم أحمد حرسي ير يوين با ويا أبد أبد وهم هاد علينا دكسيجن واحد نكتا إلا سجن ترجيسا إلا يدكسيجن ده أرضي الله بقول أيها كل ديارة أرضي داسي وأكو كسو بحي ديجان كان أو بشي عبد الحكيم أحمد هرسي إيوه أنت لا سعتي أو وفتي يا غرا وحويا وما قد نقينا هاو شاي ماشي كابتن وإن شاء الله وح برشة تقول يا نوري سنة قرحة بدن ودكسيجا سرع ray arolena waxa la hay waynu ka faa'iideysanayna insha Allah dugsiga la abdiyo caado jabiye calan ba korkaaga suudan asiiskan ku bariye kan la ciili noqo cadawga kugu taamaya turya kula ma helo maraayigi calanka ku dhibtay goor casara marinka dhimato jannadii lagu hibe فردوس أو ديل مفاينوس لغاق الدار فراش يلاقو سنبي محمد فالكسار ملايقي عرانكا كوديب تيقر عصارا وحوية عبد الحكيم إن بضان بين نهور تغيلين إني ووحاين ورهاين ورقوربة شوكتين ومحايت هاي حقير يكون نوريهين محايو إحنا بقلون غايين عبد الحكيم تجاب وغاضي أقصي تلاب سنة لأنه بقلون لها ورجعنا على إنه أي إنه متى قلنا يفور الحين الباب كائن إنه إنه بس كحين هرت كيف هاي ذي سنه آد يا آد واحد بهاد على السوق بكرن أيان هالكرن يكسو قد بنيا بقول كيف بقول واحد بهاد سنتين أمان أنا متيسن ندش والله يه هو يي رنتي هذا النمود إنه إنه واحد لكل ما إنه وهذا صور دارين لهي مرة أنا ما لهي مركا tani farriin bay u tahay dadkayga dibadaha jooga aniga ku hadlaya dadka deegaanka u dhashay ee qurbo joogta ee dibadda joogta waan soo socnaa waxyaalo badan baan soo wadnaa waxaan idin ka wadaa farriin ah inay idin jecel yihiin waa idin soo salaameen shaqooyin fara badan bay ku jiraan waxyaalo badan bay idin hindisayaan intani waa hor dhici wax ka badan bay soo wadaan marka iyagana ha loo duceeyo jidkay ku soo jiraan iskuulkan waxaan doonaynaa inaynu ka faa'iideysano dhamaanteen caruur dumar rag cid waliba inaynu ka wada faa'iideysano gelinka hore hadii la dhigto gelinka dambe in la dhigto
gelin kara hadii secondary lagu dhigto ma had waa noqon kara galabtii ma had waa lagu dhigan kara dadka waaweyn ee waayelka iyo dadka kale waxaan doonaynaa aruurta yar yar ee dhalinyarada wax baratay iyo waalidku inay isfahmi karaan inay text message isu diri karaan een inay magaraysaa tacliinta ilmihiisu baranayo ay waydiin karaan war maxaad barataa een taasna waa doonaynaa insha Allah iskuulka waxaan doonaynaa iskuulada private ka loo leeyahay ee gaarka loo leeyahay inuu ka quality wanaagsanaado la tartamo dhaafo macallimiinta ugu wanaagsan baan u keenaynaa een macallimiinta yalaan u keenaynaa idinkana waxaan idin ka rajaynaynaa dhamaan inaad ka faa'iideysataan haday diin tahay iyo haday maadi tahayba labaduba waa iswaafaqayaan waa is soo gelayaan een bariba waxa jiray een odayba wuxuu ka jeestay diintii oo wuxuu u googoay inuu ka shaqeeyo waxan magaranaysaa nolosha adduunka salaadii buu ka tagay soonkii sakadii ma bixiyo adduun buu googoay haaskiisi oo islaam wanaagsan ahayd ba ka soo ashtakooto waxay tiri war ninkan tolkiiso tolkiiba soo ashtakooto waxay tiri war ninkan bal halala hadlo de aakhiro arimaha aakhiraba waa ka tagay waa loo yimo waa lala hadlo wuxuu yiri waa garowsaday waan u qaatay laakiin dhinaca kale u gudbay masaajidkiiba waa ka soo bixi waayay masaajidkiiba galay barkin buu dhigtay shaqadii adduunka dhana faraha ka qaaday islaantii haddana waa soo ashtakooti waxay tiri ninkan hal la qabto de ninkii ma haye een tolkii waxay yiraahdeen haaji maxaa kugu dhacay ninkii hadii ilaahay soo hadeeyay masaajidkii galay maxaad ka rabtaa imkan waxaad ashtakoonaysaa waxay tiri islaantii reer cabneed bay ahaan jirtay af carabigana waa ku hadli jirtay waxay tiri wal anigu kama naas baan doonayaa zaya naas sida dadku u nool yahay in loo noolaado if iyo aakhiraba in la isku wada rooyti marka waxaan doonaynaa in maadiga iyo diintaba la isku wado oo diinta teeda wanaagsan tahay to wanaagsan ay sidii sax ahayd aynu u qaadano aynu u baranno in nabadgelyada lahayd tala ahaan waxaan soo jeedinayaa dadkeena deegaanka muddo dheer dadka ugu nabadgelyada wanaagsan baynu ahayn wax badan baad ka soo shaqeysay shaqooyin fara badan baad qabateen magaalada ifaysa ee ballaaran idinka dhisay hagaajiyay waxaan doonaynaa nabadgelyada aad ku nooshihiin inaad iyo adkaysaan oo haddii aynu nabadgelyo helo horumar waa gaaraynaa dhaqtar waa la dhisayaa insha Allah waa soo socdaan qurbatoogta waa soo socdaan waa soo wadaan maxad waa dhisayaan masaajid waa la dhisayaa magaalada waxaa loo samayn doonaa waxyaalo fara badan iyo magaalooyinka kale ee aynu magaranaysaa ay deegaanka ah waa u soo socnaa mid kale beritaan tagi doonaa iskuulkii kalabaad baynu dhagax dhigi doonaa insha Allah itaalka iyagu meel kasta ha nagaarsiyo wax aanu la hadhaynaa ma jirto idinkana waxaan idinku sugaynaa in aad nagu taageertaan wax badan maanta qorax badan la taagnaa wax badan baynu soo dadku waa daalay hadalkay waxaan ku soo khatimayaa inaynu wada shaqayno oo aynu nabadgelyada ka wada shaqayno waxbarashada ka wada shaqayno laysu dulqaato aynaan laysu fiirfiirsan hebel bacaynkan yidhi iyo hebel muxuu yidhi laga tago danta guud la ilaaliyo midna ogaada haddii aynaan danta guud ilaalin ta gaarkii ma taagnaanayso dantayda anigu haddaan maanta islahaa ilaali haddaanan tiinna ilaalin wallahi inaan taagnaan karin marka waxa weeye waa la isku tiirsan yahay nabadgelyaduna waa sidaa salaanka bacdi mahad dhammaanteed ilaahay baa iska leh wax la mahadiyo eebbe ayaa leh nebi maxamedna ku dayashadiisa ayuu mudan yahay intaa ka bacdi hadalkii maaxdiisii miisaankiisii waxgaradkiisii nuxurkiisii waxaa yidhi khiyaartii kala duwanayd ee afafka kala gedisan iyo xilalka kala gedisan ku kala hadlaysay ayaa tiri waxaynu meeshan u nimi inaynu cabdixakiin soo dhoweyno u ducayno mahadino waa soo dhoweynay waa u ducaynanaa waana mahadinanaa saddex hadal baan rabaa mid inaan dadweynaha idhaahdo midna qurbajoogta idhaahdo midna cabdixakiin idhaahdo qurbajoogta walaalaheena oo inaga maqan waxay la tahay warkooda iyo taladooda iyo waxay ku maqan yihiin iyo sida ay yihiin cabdixakiin baynu ku maamuusanaayo ku talax tegi maayo maadaama uu yidhi waa soo sidnaa oo waa soo soconnaa oo waa soo dhownahay oo waxbaanu qabanannaa ceebayn maayo laakiin waxaa la yidhi islaan hal gabadh leh baa nin ka guursaday wiil baa ka guursaday markaasaa la yidhi ee wiilkaad sodohda u tahay maadaamaad gabadhaa qura dhashay ma kuu rool yahay waxay taanu naftaydan hafri maayo wiilkan sodohda ugu lahayn ceebayn maayo nimanka intaa u dhaafi maayo cabdixakiin
وأكون معموسا مع هذا الكيس يتلذي سواء الدين النا إن استغنى نكسر النا تأقرب توكتين تأول عفي ماي دجان كعرولي كلمة بالله بلا آدمكو صدح الريموت هدي أو هلو أدون يا خلبه واللي بنا هدو ترى مدي سن هلو ودتك ترى ضع دتك أهل كوا لو قدم بيو وأني كستعج عن تيسكجلين ترى مدي سن بالي هدتك عسوي هرمر إيه برارو إيه برواقو إيه وحقبر إيه وذا تشي بيجارن ترى عندنا واحد ويه وتعليم صمير له قفكو هدي وتعليم تقص صمير تعليم توا نبضن تاي دتك وحبرتا سوتشين ما دا علي امتحانك سيده ويه وعليس تعليم صمير لي ان هدي kaja saaysi inagana ku ka faa'iideysta ilaahay inoo gadhigo waxaan leedahay abdii xakiin ahmed xirsi iyo afadiisa aamina maxamed ali iyo wiil caruurta la socota aad iyo aad iyo aad baan qalbi furan ugu soo dhaweynanaa niyad iyo kal furan baan ku soo dhaweynanaa waxaanu leenahay soo dhawaada ayaan leenahay waxaan kelmad oran lahaa iskuulkan hadii la dhisay سيدي ماركتي مامول كيسة إيا تلاديسة إيا أقوانتيسة اللي هاقا جلها إنها حيني نيقا سارية إنه هاد ديرتو وحلا إسكا شيقي مينو لكن وحان أورا وح بضان بينو ير إسكو تبنا وح بضان بيان ملعسان إيا وح بضان با إيه موغدا لكن إسكولك إنتا اللي يقول ما أنت نحتا يقن هاي دولة ده إيا هيا ده با قول أبا مالين وح يرقستا وهاد با مارتا قول كدرا Or
waliba gaar ahaan waxaanu aad ugu sii mahadcelinaynaa cabdixakiin axmed xirsi oo dugsiga sare ee carooley ee u dhisay ummadda u dhisay. Waanu aad baan u soo dhaweynaa cabdixakiin axmed xirsi oo sida loo sheegayay macluumaad badan inuu dalkiisa u qabto, waxna uu qabtay, waxa kalena inuu u qabto diyaar u ah sida segantariga magaalada Carooley, magaalada Sibitifo maanta la dhagax dhigayo, iyo meelo kale oo badanba. Isagu waa shakhsiyaadkaas jaaliyadda dibadda uu maanta inoogu horreysay isagoo nafarka aho aan cidina ku wehelin in nalagu soo dhaweeyey degaanka yagii degmada maaragta Sibitif oo uu nala socdo waqti ballaaran oo uu maaragtay walba joogta ka joogo cabdixakiin axmed xirsi oo u yimi hawlo maaragtay waxqabad dugsigii sidaad la socoteen dugsigii sare ee Carooley soo dhammaystiray halkana uu rajaynayo insha allahu la dhagax dhigi doono. Baanu maaragtay waftigaas baanu ka mid ahayn oo la soconay oo hogaaminanay degaankana. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa sida sharafta leh, sida qiimaha leh, sida karaamada leh, sida iska leh. Waxaan soo jeedinayaa taaganahay oo ah dhulkii aan u dhashay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka ugu horreysa waxaan isku boorinaynaa cabsida Ilaahay. Marka labaad waxaan doonaynaa inaynu dad isku duuban noqono. Isku duubni waa meel lagu gaadhaa, horumar lagu gaadhaa, wadajir inaynu ku wada shaqayno. Waxaan doonaynaa inaan u ordaya maanta halka u marayna waxa weeyaan inaynu caruurteenna fakhriga maskaxda aan kala dagaalanno oo aqoon u samayno. Aqoon baa maanta lagu dagaalamayaa, aqoon baa la isku hogaaminayaa, waxa la isku maamulayaa waa aqoon. Mustaqbalkeennuna waa caruuraha yaryar ee maanta aynu dhalay halkaa jooga. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa wixii aynu halkaa ka samaysanno inaynu si wada jir ah aad u maamushaan, khilaafka la yareeyo, caruuraha miyiga jooga inaad ka soo kaxaysaan, ninkii laba caruura dhalay mid ha keeno, mid adhiga ha raacsado, ninkii saddex dhalay laba ha keeno, weliba hablaha ogaada, hablaha lagu baxsaday maanta, hablaha iskuullada keena. Gabdhuhu waa ka naxariis badan yihiin wiilasha, markay waxbartaan aad bay wax u anfacaan dadka, wiilashana keena. Marka waxaan aad idinku boorinayaa inaad caruurta xoogga saartaan, iyadoo diini aad bartaan, iyadoo maadi aad bartaan, labaduba aynu isku dhinac wadno, saasaa horumarku gaarinaa, fari kama badna. Hadeer aanu soo baraarugnay, muddaanu ka maqnay dalka, waxaanu doonaynaa niyad saafi aanu haynaa, waxaanu wadnaa inaanu wax qabanno. Marka iskuulkana maanta dhagax dhigi doono, waxaanu doonaynaa inaanu ka badino waa bilowdi. Meesha halkan maanta Sibitif waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay maxad, waxay u baahan tahay dugsi hoose dhexe, mid sare, iyo waxyaalo ka fara badan.